Afarka gobolka Sanaagaasha iyo guud ahaan gobolka Sanaag ka bilaabmay laha ka hortaga talaalka dabeysha polio waana talaalkaas lagu beegsanayo carruurta da'doodu ay ka hooseyso 5 jir iyo waxa sanadka loogu talagalay in adeeg caafimaad ay ka helaan 1,786,816 waxaana dhinacooda ka qayb qaadanaya 407 kuwaas oo isugu jira wacyigeliyaal iyo dhakhaatiir waxaana munaasabadii tiimankaasi lagu kala diray oo lagu qabtay MCH-ka barwaaqay magaalada Ceergaabo ka soo qayb galay barasaabka gobolka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo madax kale iyo tiimankaasi waxaana ugu horreyntii muhiimadda talaalkan u leeyahay guud ahaanba bulshada gobolka halkaasi ka soo jeediyey isudwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Dr. Xasan Axmed Saalax iyo mas-uul kale oo guud ahaanba waalidiinta ugu baaqay in talaalkan looga faa'iideeyo carruurta waxaynu halkan uu gudoomiyaha gobolku idna ku daafiri doonaa ololihii talaalka cudurka dabargoynta dabaysha ee gobolka Sanaag kaasoo dhammaan gobollada dalka oo dhan ka bilaabmay si toos ah uga bilaabmay gaar ahaan gobolka Sanaag degmo kasta oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo goob kasta oo ka tirsan ayuu maanta si toos ah uga bilaabmay haddii aan ka dhigo qorsheheennu waxa weeye inaynu gaadhno 137,816 carruur ah oo ah da'da dhalatay ilaa 5 jir inta ka yar in la gaaro ayaynu higsigeennu yahay waxaa ka hawlgelaya 407 tiim ayaa guud ahaan gobolka ka hawlgelaya waxaa ka hawlwadeennada caafimaadka oo shaqadaas loo eegmaday oo qaban doona waxay ka kooban yihiin 814 qof ayay ka kooban yihiin tiimamku waxay u shaqayn doonaan dhowr to dhowr guri to guri waxay u tagay shaqayn doonaan guri ku guri waxay shaqayn doonaan hawshaas wax weeye waa hawl adag xanuunkan booliyadu muddo la dagaalamayay waxaa la joogaa endgame baa la joogaa xilligii dabargoynta ugu dambeysay ayaa la joogaa oo la soo gabagabeyn lahaa hadii la ka dhigo si dhaqsa ah waxaynu doonaynaa cadadka inta la eeg iyo foodka intaas la eeg oo la geliyay waxaa la doonayaa inaan ilmana baxsan waalidiinta iyo maxay tooyeen dadka aqoonta leh iyo maamulada gudoomiyaasha gobollada gudoomiyaasha degmooyinka taliyaasha ciidamada dhammaan muxuu ahaa degoliyaasha deegaanka waxaan ka codsanaynaa in ihtimaamka lala shaqeeyo la soo dhaweeyo si loo gaadho higsiga ay tilmaamay baynu dhinac ka galaynaa waqtigaa kooban waxaan u baahanahay inaynu si wanaagsan uga faa'iidayno taasi waa abaalka laga helayo shaqaaluhu ay helayaan maaha wax bani aadan uu siin kara ma aha ilaahay baynu ka rajaynaynaa inuu abaal siiyo mid kale waxa weeyaan kelmadaynu odhanayno waalidka waalidku ilmihiisa waa jecel yahay waa uu koriyaa cuntuu u raadiyaa caafimaad buu u raadiyaa xuquuqda uu ilmuhu inagu leeyahay ayay ka mid tahay in ilmaha la tallaalo hadduu xaq inagu leeyahay ilmuhu inaynu korino hadduu xaq ilmuhu inagu leeyahay inaynu cunto siino ayuu xaq inagu leeyahay ilmuhu inaynu korino waa inuu naqaanaa dadka ay ku dhacdo xanuunka dabayshu noloshiisa idil buu ayuu kala dhantaalan yahay waxa laga yaabaa inay xanuunada uu u adkaysan waayo oo uu xilli hore dhinto hadduu xilli hore dhimo waayana waxaa dhacdaa inuu ilmahaasi kala dhantaalan yahay oon waxba qabsan karin lugyaqacan qalalaan laba dhinac qalalaan xalka keliya aynu u haynaana waxa weeyaan in aynu ka tallaalo waalidku waa inay taa dareemaan waana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo dhinaciisa la sii dardaarmay tiimankaasi kolle waxaa u baxaysaan hawl qaran waxaa idiin yaalla hawlo culus waxaa ku soo beeganteen xilli critical ah oo xilli ay bulshada qaar gobolka ay abaar la tabaalaysan yihiin walow roobabkiina meelaha qaar ka daayay haddana aafo ka xun baa la dagaalamaysaan oo abaarta la mid ah oo ah xanuunka booliyada walow iminka cidhibtir ku sii dhow yahay haddana meelaha qaar laga arkay waxaan idinku marka hore adkaynayaa inaa waajibaadkiina qaran siday tahay aa u fulisaan oo a bulshadiinna dadaalka iyo maxaan ku idhaahdaa kartida ugu sarreysa ee aaleedihiin aad gelisaan marka hore marka labaad waan idinku ducaynayaa in ilaahay idinku soo asturo waxaan idinku ducaynayaa in ilaahay idin fududeeyo 4 casho waxaa soo qabanaysaan wax weyn
oo wax ka tari doona mustaqbalkeena guud ahaan sabata bixin doona caruur badan oo ka yar shan jir kuwaas oo ah kuwii Baritoole u bixiyay ama hoggaankii Baritoole inuu hoggaamin lahaa mas'uuliyadda intaan leeg baa sidaan waxaan idiin rajaynayaa inaad dareensan tihiin oo ogsoon tihiin insha allahu siday tahayna uga soo bixi doontaan haddii aan laydmo ka maamul ahaan hadday heer degmo tahay iyo hadday heer gobol tahayba waa laydin garab socdaa oo waa la joogaa Cali Aadan Daahir TV-ga caalamiga Home Cable TV magaalada Ceergaabo.